waxa garoonka diyaaradaha Adancada International Airport lagu qabtay dawooyinka ama dawada loo yaqaan Tramadolka oo bariyahan dambe dhalinta Soomaalida ay u isticmaalaan qaab maanduuriya ah oo qofka bini'aadamka jirkiisa wax badan ka bedela xilliga uu cabo kaniinigan. Kaniinigan waxaa horay loogu baaqay in laga joojiyo goobaha gaarka ah ee lagu gado oo ay ahayd in isbitaalada iyo cidda ku shaqada la ay kontrolaysa ay gacanta ku hayso, balse ciidanka airborka oo aada u foojigan kana war haya waxyaabaha daraagiska ee ka gudba xuduudaha dalka ayaa maantay waxay gacanta ku dhigeen kartoomada idin muuqda oo ay ku jiraan kaniiniga Tramadolka loo yaqaano ee bulshada Soomaaliyeed iyo dhalinteedii baryahan dambe amni xumada iyo fasahaadda u keenay. Bulshada Soomaaliyeed ee ka ganacsata daawada waxaan uga digaynaa cid kastoo damac kale inay ka ganacsato daawada inaysan ku kadsoomin daawooyinka bulshada Soomaaliyeed ama dhalinta Soomaaliyeed dhaqankooda wax u dhima kuwa oo keena inay ku maandoorsoomaan dawadeedna qalalaasa iyo waxaan loo joogin bulshada ku dhex sameeyaan. Goob kasta oo daawo lagu iibiyana waxaan uga digaynaa inay isticmaalin daawooyinka aan loogu talagelin shaqsiga bini'aadamka in la siiyo, walow xilliyada qaar xaalad caafimaad keliya loo isticmaali karo. Waxaana xaq u leh inay u isticmaalaan isbitaalada waaweyn ee yaqaana garaamaatiga qofka ka isticmaalayo. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed goob kastoo ay joogaan, horeyna waxaan u sheegnay in xuduudaha dalka hadday tahay airport, hadday tahay deked, hadday tahay bad, uu ciidanka booliska Soomaaliyeed taagan yahay. Cid kastoo isku dayda inay si sharci daraa ku soo geliso maanduuriyana uu booliska Soomaaliyeed gacan bira ku qaban doono. Taliska airborka booliska Soomaaliyeed oo fahamsan muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo dhaqanka dhalinta Soomaaliyeed wuxuu ku guuleystay inuu gacanta ku soo dhigo intaas kartoon oo maantay haddii ay magaalada geli lahayd bulshada Soomaaliyeed caafimaad ahaan, dhaqan ahaan iyo amni ahaanba wax badan u dhimi lahayd. Haddaba bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa goob kastoo ay joogaan inay booliska Soomaaliyeed gacan ka siiyaan la dagaalanka waxyaabaha maanduuriya ah, taa oo sababa in muwaadin Soomaaliyeed bilaa shuruud uu u dhinto, bilaa xaq uu u dhinto, oo ay iska dilaan dadka caba maanduuriyaasha. Si aad ugu adeegato Premier Wallet keliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban, taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambeyntiina geli MBIN-kaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.